qaar ka tirsan culimadiinta ahluduliqa qaadiriya ee magaalada Burco ayaa maanta baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo golayaasha qaranka kaasi oo ku wajahan muranka ku aadan masjidka Huda ee dhawaanahan khilaafkiisu ka taagnaa magaalada Burco. Culimadani oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedo dhawaan loo soo jeediyay khadiibkii hore ee masjidkaasi Al-Huda Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf oo isagoo horaantii bishani laga ceeriyay masjidkani, waxaanay tilmaameen in haatan ay xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheerba uga fadhiyaan sheekhani dembiga ay shakhsiyaadka gaarka ay ku soo oogeen ee la xeeray inuu tababarayay kooxo hubeysan, iyagoo tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii eedeymahani ka dambeysay haddii aanay dembigaasi soo caddeyn. Sheekh Ismaaciil Xule oo ka mid ah culimadiinta maanta shirkani jaraa'id qabatay ayaa tilmaamay inaanay haba yaraatee jirin wax khilaaf oo u dhexeeya dariiqooyinka qaadiriya iyo saalixiya, balse waxa uu tilmaamay inay shakhsiyaad kale wadaan qaska iyo dhibaatada ka taagan masjidkani. sheekh cabdilaahi la yiraahdo maxamed yuusuf ayaa la eedeeyay, waa saxaafadda lagu daray in ninkaas yahay nin xag jira. anigu waxaan beeninayaa waxaas inaan waxba ka jirin. marka ninka raxan dadka inoo baraya ee diinta baraya ee xanuuninaya aynu xag jir ku sheegno, ka qoriga dabka ah sita ee meel walba ku dhajinayana ee qoriga la ordayana aynu hoosta soo gashanno. soo markaa maaha meeshii inay olosho waxaas ka jiraan. ninkaas waa nin reer Burca, waa nin sheekha Burco oo dhan buu sheekhay, annagu noo sheekhay xitaa. Sheekh Nasruddin oo isaguna shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay maanta dirayaan baaq ku wajahan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inuu u saaro guddi soo baadha arrinta masjidkani. masaajidka cid baa u eelahayd oo saalixiyadii la yaqaanay waa joogaan, Xaaji Cali Siciidna waa joogaan. waxaan leenahay haddii la doonayo gobolka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa dhammaan, aniga warkaygaas waxa uu ku socdaa madaxweynaha guurtida baarlamaanka inay arrinkaas Burco masaajidka arrinkana laga leeyahay ma aha arrin wax loo kala qabsanaye mashruuc baa ku soo jiray in si degdeg ah wax looga qabto. taas waa taas. oday Haybo isaguna ka soo jeeda dadkii inta badan masjidkani gacanta ku hayay ayaa tilmaamay in maamulka masjidkani ay weligoodba gacanta ku hayeen, taasoo uu tilmaamay in furayaasha masjidkani uu ku wareejiyay Allah ha u naxariistay Sheekh Cali Siciid oo ahaa sheekhii dhisay masjidkani. ilaahay ee masjidka Huda ee Burco markii uu waxa jacayl bilaabay ee jeexay wala taagna hadal baaha sheekha la jeexay ilaa yawmana hada maanta aynu joogno sidii maanta loo jeexay ilaa yawmana hada yaa fadhiya oo hada waay oo man wada dhaqin sidoo waxa uu joogaa Xaaji Cali markii uu dhintay wafaadkii uu dhalayay ee xanuunsanayay wuxuu muftaha u dhiibay anaga ay dhamaysa waaweyn iyo muftaha noo dhiibay ninka Maxamuud ay yiraahdo ee ugu weyn inuu Xaaji Cali iyo anaga iyo wixii la joogay ay muftaha noo dhiibay wada baxayaan. waa markaan leedahay kuwaasi wasarxiya maaha برسا كم وين خدين إذا وين تعاون نقول هيني كنت كاسرو إن تاسكو دسنا إن نقول هيني أو فديني أو نامر هيني برسا كا يقول هذني وين وذوقين سادين تأوين واحد قرأ كورسو واحد قرأ برلمانك واحد قرأ حكومة من وينها أنت كنت كاسرو أنا كم بسك عندكم هيني. geesta kale war saxaafadeedu ku saxiixay yahay sheekha laga eriyay masjidkani Huda Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf oo nuqul ka mid ah saxaafadda la soo gaarsiiyay ayaa uu ku sheegay inaanu marnaba duulimaad ku ahayn jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland kala mid yahay culimadiinta gobolka Togdheer. horaantii bishan ayay ahayd markii khadiibkii masjidka Huda oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ee magaalada Burco laga ceeriyay imaamkii masjidkaasi Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf oo lagu eedeeyay inuu wado falal nabadgelyo darro abuuri kara. waxaan uu shirkani jaraa'id ee culimadiinta ahluduliqa qaadiriya uu gundhigiisu ahaa baaq ay ugu dirayaan madaxweynaha iyo golayaasha qaranka oo ku aadan arrinka muranka dhaliyay ee ka jira masjidka Huda ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.